Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay door weyn ay ku lahayd howlgalkii lagu soo furtay 4 maxbuus oo Israa'iiliyiin ah oo maanta ciidanka Israa'iil ay ka soo furteen Xamaas. Howlgalkan oo ay ka fuliyeen xerada qaxootiga ee Nusayred oo ku taala bartamaha magaalada Gaza, iyadoo Israa'iil ay sheegtay in 2 goobood oo kala duwan laga soo badbaadiyay maxaabiista ay gacanta ku hayeen ururka iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas, waxaana loo gudbiyay baaritaan caafimaad sida lagu sheegay warbixin ay soo saareen ciidanka Israa'iil oo lagu baahiyay warbaahinta kala duwan ee dunida. Xamaas ayaa dhankeeda sheegtay in 8 bilood kadib oo dagaalku uu weli socdo in ay maanta Israa'iil ay sheegto in ay soo furatay 4 maxbuus in aysan waxba ka bedeli karin guuldarrada dhinaca istiraatiijiga ah ee dagaalka ay kala kulmayso Israa'iil. Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in howlgalkan ay diyaarinaysay muddo 7 ah, iyadoo oo maanta intii uu socday howlgalka ay Israa'iil ku dishay